bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore ilaahay baa mahadiska leh marka labaad waxaan idinku salaamayaa qof kasta meeqaabkiisa iyo milgihiisa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh run ahaantii haddaan idhahdo maanta jaziiratii maana ma yacni waxyaabaha soo baratay waxbaad ka sheegi kartaa kolle wax la soo koobi karaya maa anigana waxaan aaminsanahay halka hibadayda iyo fikirkayga aan ku soo muujiyey inay tahay jaziira sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macalimiinteeda qiimaha badan leh mudan cabdiraxmaan iyo master muscab cilmi warfa waxaan idin leeyahay waxaad noogu jirtiin boos weyn insha allah annagana waxaan rajaynaynaa sidaad noo soo garab istaagteen eed wax noo soo bartay inaan jiilka naga dambeeya usoo bari doono anugu waa la dhameeyey warkiiba maanta waxaan ka hadlayo jaziira ammaanteedii waa la dhameeyey welina way si socotaa dad way iga dambeeyaan anugu waxaan ka hadlayaa dhalinyar maadaamaanu badannahay waxaan dhalinyarta ka waaninayaa cudurka la yidhaahdo tahriibka iyo dhibaatada waalidku kala kulmo markuu ilmuhu tahriibo waxay hooyadu mudanayso wuxuu aabuhu mudanayo marka insha allah maansadaydi waan sii guda galayaa maansada waxaa la yidhahdaa anigu ku habaari maayo baa la yidhahdaa ama habaar ku soo xuli maayo sida tan ayay ku bilaabmaysaa bismillah xinjirtii jirkaygow midku xaakimisiiyow xaggaad ku dhalatay hooyo xushmadi kuu taallaayeen badaha isku xorini xarakaad sameeyo kuxogsadunkaad xariirkintay hooyo daniyay ku xuli hooyo xubnahaaga jabinin hooyo xilliga adag baa xayaatada ku bareen noqo ruux dhibta xamiloo dantiisa ku xoogan naftiisa dhulkiisana ku xamdiyo xoog toogo intuu xaadirkuu xadhaan xagnaba kaa aadaynin haddaad madaha xushood xabsiga liibiya gasho intaad xoolo raadinayso qudhaada xaggaa ku weydo ayaa ay xabaali hooyo kafalka ay ku xig hooyo intaan qabri la i xaadin ka weheshan xaaladaha adduun cillaad igu xooteen sawtaan ku xanaanin jirin aniga xubin baad ahayd xaggayga ka maqane haddaad madaha xusho xanuunku miyeyuday xumadu way sii siyaadi imisaad xabaar xaglahaa iguusi hooyo adduunyaad iga xulatay markaan isa beelay oo cillaada igu xabaalin anigu xaggayga imisaad xabaar xaglahaa iguusi hooyo intaan xayahay anigu xoolo kaa hadrani maayo kolay tahay xaynta iyo xeradan ku jiro adag kuu soo xaraashi ducana xaynkaa kuusudee xadunku ku badbaadin hooyo markaan xooga waayey haddaad xanaani weyday xushmadii waalidlahaa xoolo ka dooratay xaq baan ugu lahaaye habaar kuu soo xuli maayo intii xero iigu jirtay goortaan kugu soo xawilay qarafaan u xayto dadkaa iga xaraabaysaa dadkoo farxad xadraynayay xumadu ahaysaayo waan xawilanahee cudugaaya daraadkee xay ma tahay hooyo anoon qoomo ma xambaar wuxuu xusku diiday xaggaad idigtee hooyo anoon qoomo ma xambaaray xor u jooga adduunka hooyo aniga waad ixoorteen ubad ku xanaanay iyo dhan xamdi weeye maanta mar haddaad xadkii dhaaftay xaggaa iyo yurub degtay ducaan soo xawilayaa maanta xiskaaga habeenin hooyo xumadu kuma haleesho xilli qura caafimaad ku xadree dunida xoolanaha ku haayin waa kuwaad xabsiga u gasheen marka maasan saanay ku dhan tahay insha allah biidnillah dhalinyarta waxaan leeyahay dulkeena ay noo baahan dulkeena ay noo baahan wadan kasta iyo dad kasta halabuur bay leeyihiin halabuurkeena ay nagu filan wadan shisheeye waxaan ka faa'iidayno ma laha marka insha allah waa idugaaasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillah tani waa nolosheedii hore nolosha maantana ila arka marka koowaad waxaa mahad leh ilaahay oo isku keenkeenay madashan qoraxda badan marka labaad magacay waa shamsidiin muuse ibraahim waxaana ka mid ahay ardayda maanta qalinjebinaysa waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay anigoonan kala qaadin si guud baan u salaamayaa waxaan u mahad celinayaa macalimiintayda oo igu dhiirigeliyey inaan maanta ka mir dhaliyo hadaf ka mid ah hadafyada nolosha ka lahaa sidoo kale waxaan ilaawi karin waalidiintayda oo igu dhiirigeliyey inaan gaadho hadafka maanta aan gaadhay jaziira institute waxyaabaha ay bixiso waxyaabo fara badan baa ka mid a koorsooyin fara badan laakiin waxaa inoo soo faahfaahiyey maamulayaasha kollejka ama macadka waxaan ku darayaa anigu in yar oo kooban ahaantayda haddii aan ka faalloodo
markii ugu horeysay nolosheen ku soo biiray macadkan jasiira aad baan ugu liitay inaan dadka hor hadlo waxa ka soo jeediyo hadda laakiin waxa uu muuqataa inaan taa ka koray ammaanka gudbiyada waxaan rabaa inaan la wadaago mowduuc ku saabsan rajada lama hadlayo siyaasiyiin lama hadlayo dad ujeedaya kala afgaara lama hadlayo taageerayaal xisbi taageerayaal kooxeed balse waxaan la hadlayaa rajo waxaan la hadlayaa iftiin waxaan la hadlayaa hoggaamiyaashii beri soo leh mustaqbalka noqon lahaa rajadu waa han qof leeyahay si uu gaadhay hadafkiisa rajadu waa dariiqa keliya ee loo maro guusha dhammaanteen waxaynu leenahay rajooyin iyo riyooyin xitaa maanta keena biyoolaha wuxuu leeyahay rajo iyo riyooyin laakiin waxay sidiin mudan maxaynu ku gaadhaynaa rajooyinkeena iyo riyooyinkeena waa hubaal haddii aad qodobada raacdo inaad gaadhi doonto rajadaada iyo hadafkaaga kow ilaahay inaad tara saarato laba inaad aqoon hesho saddex inaad leedahay hadaf weyn afar adkaysi iyo dulqaad waxay isweydiin mudan maxaa keena rajo beelka qofku inuu rajo noloshaba ka yeelan waayo maxaa keena waxyaabaha keena way fara badan yihiin laakiin waa soo koobaya waxaa keena samir la'aanta dadaal la'aanta iyo hadaf la'aanta war haddaan ilaahayn hadaf aad u soo kalahayso ood buwaagta u siwato ood waxu baranayso ma yeelan karta aragtidaad kama dhaliso waxaa muhiima inaad leedahay hadaf si aad u gaadho hadafkaagana waa inaad la timaadaa dadaal iyo karti dheeraada si kastoo dadaalkaaga u liidso marnaba midhiisay barma noqonayaan waxaad inku dhiirigelinayaa marnaba inaad nolosha isdhiibin waayo nolosha waxa ugu liitay waa isdhiibka weeyaan marnaba isdhiibina waa inaad adigu isdhiirigelisaa oo tidhaahdaa waan qaban karaa waxaan ay guulaystay kolley intaasi waxay dardaarun tahay ama dhiirigelin tahay waa ardayda cabdiqani maandalna isagu inu dhiirigelinaya waa kii lahaa haddaad u haraado uun haddaad u haweynta uun haddaad u raxlaysa uun haddaad u hilowdo uun haddaad ku hawaawid uun hubaal waad gaadhaysa halka igsa leedahay kolley waxaad yar moodaa inuu waqtigu yar kooban yahay waxaan intaa ku diri lahaa halkan waxaan baaq uga dirayaa ardayda ka barta jijiga dugsiyadeeda kala duwan inay iska soo xaadiraan macadkan quruxda badan ee Jasiira Institute waayo waxa yaalaa cilmi insha allah inay soo degdegaan oo ay ka qayb galaan Virginia assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh